السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أدب إذن سلام دمانتين كسور دواد الشانل كي الشانل كي قدام الإنسان وقمادي مقعي محمد فرحان هدي أكو عشرة الشانل كان كسور دو هدي أخرين ورجوكتين أدب أقوم هاد سنتاي مدبطن أياك مغنى الشانل كان أرمجري أوغد بل سحضرت أنو قدام بين وصول لابتي أدب أقوم هاد سنتين سدا إي سويسين وحان دين هيا إنتا إيه سويسيني إنكا بدن مقال كمان تدي أوغد قلو حكو ساب سنيهاي وام حي أي تي أي تي أم إنفورميشن تكنولوجي طبعا هرينا أم قشي ومعقول أرضي أي تي إنا تهوى معقول إنا aan waxa qoon u lahayn way dhici kara balse hadii aan u gudo galo waa maxay IT ama information technology waa isticmaalka computerka kaas oo loo adeegsanayo in wax lagu kaydiyo wixii lagu kaydiyo dib looga hal IT ga waxa loo isticmaalaa tiyaab kala duwan ayaa loo isticmaalaa qaab ganacsi waa loo isticmaali karaa ama habka ganacsiga waa loo isticmaali karaa sidoo kale hab shakhsi ahaan waa loo isticmaali karaa dhanka madadaalada technology-dana waa loo isticmaali karaa waa maxay isticmaalka IT ga ama shaqada uu qabto maxay tahay IT ga ama information technology waxa loo isticmaalaa in lagu abuuro laguna maintain gareeyo applicationada ama programyada taasi oo loo isticmaalaa in wax lagu develop gareeyo oo wax lagu dhiso waxna lagu secure gareeyo oo security-gooda ama amnigooda lagu hagaajiyo sidoo kalena loo adeegsado in macluumaad lagu kaydiyo si electronic ah macluumaadkaasna dabcan waxaa iska leh organization ama company ama cidda iska leh company-ga ayaa waxay isticmaalaysaa ama ka faa'iideysanaysaa IT si ay macluumaadkeeda ay u kaydsato ay u sugto amniga macluumaadka sababtoo ah macluumaadka haddii amnigiisa aan la sugin waxaa dhici karta in la xado marka in lagu develop gareeyo lagu secure gareeyo haddana lagu kaydiyo dhaatadii qaab elektroniga taasna waxaa kaa saacidi karto inaad isticmaashid adeega softwareka ama adeega loogu talagalay in waxaas lagu sameeyo waxaasna waxaa iska leh ama softwaredaas waxaa iska leh kambanigaas isaga ah oo dhaatadaas ama macluumaadkaas ah mas-uulka sidoo kale shaqooyinka IT-ga aad ayuu badan yihiin waxayna kala leeyihiin lacaga kala duwan mushaarii kala duwan ayay leeyihiin laakiin haddii si guud aan usoo qaado mushaarka sanadlaha ah ee dadka IT-ga shaqooyinka IT-ga ah ka shaqeeyo kuwa ugu sarreeya waxay ku shaqeeyaan sanadkii 126,000 iyo $500 maraykanka ah waa haddii aad leedahay xifradda lagaaga baahan 750,000 waxay qaataan $89,000 maraykanka ah waa haddii aad leedahay xifradda lagaaga baahan celcelis ahaan average-ka dadka ahna waxay qaataan 68,000 lacag ku dhow oo dollarka Mareykanka ah waa haddii aad leedahay xifradda lagaaga baahan 125,000 waxay qaataan 37,000 dabcan waa dadka bilowga markaas ayada ah ku cusub fieldiga IT-ga sidoo kale IT-ga waxaan u kala qaadaynaa marka saddex qaybood ayaan u kala qaadaynaa qayb waa programming qayb waa networking qaybna waa database programming waa maxay networking-si waa maxay sidoo kale database-ka muhiimyaha isaga haddii aan ku hormaro programming dabcan ma maqasho waa macquul haddii programming aan maqasho waxa kugu soo dhacay in wax la programinayo waa saxan tahay programming waa wax in la programmayo programming-ka sidiisaba waa process lagu create gareeyo ama lagu abuuro wax la yiraahdo instructions ama computer-ki ayaad amraysaa oo aad ku amraysaa inuu shaqo noocaas uu qabto qaab qoraal ahaan ayaad computer-ka ugu qoraysaa wixii computer-kina shaqada ayuu kugu qabanayaa taas waxay la mid tahay computer-ka inaad amraysid oo computer-ka aad amarsiinaysid inuu waxaas uu sameeyo waxaa jira programming languages ama luuqada programming-ka ah oo wax lagu program gareeyo ama wax lagu sameeyo waxaa ka mid ah luuqadahaas C language luuqad dheeraad C language waxaa lagu sameeyaa dabcan game-ka application-ada iyo wixii lamid ah sidoo kale waxaa jirta C++ oo ah high level-ka ama advanced level-ka oo C language-ka la casriyeeyay sidoo kale waxaa jirta Java waxaa jira JavaScript sidoo kale ayadana website-yada lagu sameeyo functionality-gooda sidoo kale waxaa jira Python oo aad inkaa wada garanaysaan ayadana oo ah ayadana programming language aad loo isticmaalo sidoo kale mushaarka ay qaataan dadka programmers-ka ah sanadkii kuwa ugu sarreeya waa $85,000 oo dollarka Mareykanka ah dabcan macluumaadka inuu isbedelo waa macquul oo sanadba sanadka dambe wax walba isbedelaan laakiin macluumaadkan waa macluumaad hore baaritaan hore oo horey loo sameeyey marka $85,000 oo dollarka Mareykanka ah haddii aad leedahay xifradda lagaaga baahan sidoo kale kuwa bilowga ana waxay qaataan sanadkii $50,000 oo dollarka Mareykanka ah waa haddii aad leedahay xifradda lagaaga baahan sidoo kale waa maxay network sidiisaba haddii aan idiin qeexo marka hore networka waa aalad loo adeegsado in la isugu xiro kombiyuutarada si ay u wadaagaan ama ay isu dhaafsadaan macluumaad sidoo kale waxaa jira marka haddii aad u baahan tahay barashada networkingka oo aad jeceshay inaad barata networkingka si u shaqeeyo sida kombiyuutarada la isugu xiro si ay macluumaad ay u wadaagaan ama sidoo kale haddii aad rabtid in aad ku shaqeysato oo xifradaada aad ka dhigatid networking waa ka dhigan kartaa waxaa jira maadooyin aad baran kartid si aad u noqoto
qof networkiga ama networkiga ku shaqeeya oo maartay xifad u yeesho. Hadii aad rabtid kow, waxaa kasoo bilaabi kartaa gobolka layra kasoo bilaabi basic oo ah qaybta ugu hooseysa, taasi oo ah network class. Waa maada networking fundamental ah oo aad kasoo bilaabaysid si aad u fahantid macluumaadka aasaasiga ah ee network ku saabsan, networking ku saabsan. Sidoo kale waxaa ku xigin kartaa CCNA oo ah Cisco Certified Network Administrator, oo ah shahaado ay bixiso shirkadda la yiraahdo Cisco, ayadana waa networking. Waxaad ku shaqeyn kartaa qaab network administrator ah haddii aad soo baratid CCNA. Sidoo kale waxaa jirta ayadoo la casriyeeyey oo professional oo heer caalami ah, taasna waxaa la yiraahdaa CCNP oo Cisco Certified Network Professional ah. Taasna sidoo kale haddii aad soo baratid waxay leysaa shaqooyin aad u fiican oo networka. CCNA-da mushaarkeeda dadka ku shaqeeya sanadkii kuwa ugu sarreeya mushaarkoodu wuxuu noqon karaa $125,000 Mareykanka ah. Waa haddii aad leedahay xifradda lagaaga maata, $75,000 waxay qaataan $100,000 lacag ku dhow ama lacag ka sarreysa. Waa haddii aad leedahay xifradda lagaaga maata. Average-ka ama celcelis ahaan dadka maaragtay dhexdhexaadka ah ayagana waxay qaataan $84,000 Mareykanka ah. Waa haddii aad leedahay aqoonta lagaaga baahnaa, $125,000 waxay qaataan $61,000 Mareykanka. Sidoo kale CCNB ayada hadii aad soo baratid dabcan way ka sarreysaa, oo maaragtay aqoon ahaanna way ka sarreysaa, dabcan dee mushaar ahaanna way ka sarmaneysaa. Kuwa ugu sarreeya waxay qaataan $77,000 Mareykanka ah. Waa haddii aad leedahay aqoonta lagaaga baahnaa, $75,000 waxay qaataan $144,000 Mareykanka ah. Waa haddii aad leedahay aqoonta lagaaga baahnaa. Average ama celcelis waxay qaataan kuwa dhexdhexaadka ah $107,000 Mareykanka ah. Waa haddii aad leedahay aqoonta lagaaga baahnaa, halka sidoo kale $125,000 kuwa ugu hooseeya ay qaataan $65,000 Mareykanka. Midka saddexaad haddii aan usoo gudagalno database. Database markii la yiraahdo database muxuu yahay? Database wax kale ma ahan, waa aalad loogu talagalay in lagu kaydiyo macluumaadka ama daatada, taasi oo loo sameeyey qaab habraaca oo isku aadan oo nidaamsan, kadibna lagu kaydiyo database-ka. Database magacsa ka garanaysid waa daatadii iyo base-kii, waa halkii lagu kaydin lahaa daatada. Haddii aad jeceshahay inaad baratid marka database-ka, oo aad jeceshahay sidii u shaqeeya database-ka inaad baratid, oo aad jeceshahay inaad ku shaqeysatid, oo aad jeceshahay inaad macluumaadka aad kaydisid oo aad organize gareysid kadibna aad kaydisid, dabcan waxaa jira maadooyin aad baran kartid oo aad ku noqon kartid shaqadaad aad filaysid. Waxaa noqon kartaa database management system, waxaana u shaqeyn kartaa qaab la yiraahdo database administrator ayaad noqonaysaa. Database-kii oran ayaad maamulaysaa, maamulaha database-ka ayaad noqonaysaa. Sidoo kale haddii aad jeceshahay inaad database-ka aad baratid, sidoo kalena degreegaaga waa qayb uu ka noqda database-ka, waxaa baran kartaa maadooyinkii degreega sida computer science-ka, information system-ka ama management of information system. Sidoo kale mushaarka ay qaataan dadka database administrator-ka ah ama maamulayaasha database-ka, kuwa ugu sarreeya $25,000 waxay sameeyaan $128,880 ah. Waa haddii aad leedahay aqoonti lagaaga baana, halka kuwa ugu hooseeyana $125,000 ay sameeyaan lacag ku dhow $68,340. Waa haddii aad leedahay aqoonti lagaaga baana. Aad baa ugu mahadsantihin daawashada muuqaalka sida uu ku egyahay. Haddii macluumaadkan aa wax ka faa'iiday, aad baa ugu mahadsan tahay. Haddii aan muuqaalka ka heshay muuqaalka like saar, wixii fikir iyo fariin aad nooyisino commentiga noogu. Aad baa ugu mahadsantihin daawashada muuqaalkan. Inta aan ku kulmayna muuqaalkan muuqaalka xig, waxaan idin leeyahay nabad iyo war. Bye bye.